Somalia waxay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika balse dadkeeda aysan ka faa'iideysan qeyraadka ku jira badooda sababo la xiriira dowlad la'aanta muddo 30 sano ah halkan waa xeebta loo yaqaan Hoobal ee ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaana si maalinlaha u yimaada dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kaloomeysta xeebta ayagoo adeegsanaya maqaalin ama birta lagu daba kaloonka Maxamed Ibrahim Abdullahi wuxuu ka mid yahay dhalinyarada halkan u yimaada inay ka kaloomeystaan wuxuu ii sheegay in jilaabashada kaloonka uu bilaabay asiga oo yar isla markaana ilaa hadda uu wado xirfadan sidoo kale Maxamed Ibrahim Abdullahi wuxuu ii sheegay in hadda aysan wax badan noloshiisa iska bedeshay isla markaana hadda uu doon ku shaqeysto wuxuu sidoo kale ka hadlay caqabadaha ay la kulmaan xilliyada ay jilaabashada aadaan wallahi badana ka shaqeystaa masha Allah meeshaana kulumeystaa kuwiyaan oo yara intii meeshaana ka kulumeysi jiray haddana waa kana waa kuwiyaan masha Allah doona baxa bada aadaabinki soo qarabta malaayash waween la arkay ka waankan la keenayo oo jeedarkii waxa waweenki xaska soo qarabta kuwi laakiin factory kuwaad markii ay raaj meeshaana qaraawo jiray badana meeshaan yaristo ilmaha kulun gaadaan gaad jiray kulumay yara iska gaad jiray masha Allah waa ka muu jiray laba door saddex door waxay ii gadmaan ma sha Allah hadda laakiin way isbeddeshay arintii waa soo weynaaday aniga wax badanaa bartay bad si fiican u fahmi waa baxaad badweynta aadaa malaaya soo gaada dhanki ma sha Allah dunta saaraa hadda ma sha Allah waa khayrisna ma sha Allah alxamdulillah wallahi hadii xaaladeeda kaaga waa warmo leh iido way iska dhib badan tahay badaha weenki la baxayo wallahi iido iska dhib badan haddana waan baxnaa waa soo shaqeysanaa haddana saacadaan oo kale marka lagu jiro hadda ma sheegi karno maana ilaahay awoodiisa ilaahay xaqiisa kama qanta amaan malaay uu isku jooga afkiisa xiran malaay hadda saas ma u badnaa dad cimilada way toosan tahay maasha Allah badan maasha Allah waay biyaha buluuga u joogo xagaay lagu ma jiro isibna lagu ma jiro maasha Allah laakiin si xaqi Allah kama qanta bihi meelaha ugu dheer malaay hadda ku horeey meelaha ugu dheer malaay ak soo dabto waxa ugu dheer markii ilaahay bara waa tagaa intana di ka hadlo meel cadal ila lahaa hadda aqtaqaanid ilaahay war sheekh dhulalkaas waa tagnaa marmar qaar oo bad markay jidmaan leedaa waa meelahaas la tago laakiin hadda camal bad zaas jidmaan muulahan inta lay xamar la ilaaga qoraa laakiin bad markay marmar qaar waxa jirto jidmaan xoog leedaa jidmaalkaas xoog markay leedaa markaa waa la baxa markay dhulka saan u keenis jidmaalka ilaahay markaa laada markii saan oo jidmaalka jiro inta uu soo wadan isibkii camal markaa lagu jiro saana loo aada markii saan loo aada in bad shimeel waa jidmaal badan ay leedaa jidmaalkii saan u socdaa markaa hadii aad aad inta ku koraa dhulay ka heliday subaxdii soo socsaale rabtaa mar hadii markaa koraa dhaadid ciyowa markaa subaxdii ciyowa soo galay ilaa 3 saac haday u badato 4 saac laakiin mar hadii inta korto bis waa 12 saac 10 saac laba waxa iska soo galay daarta weenka halka saac labada saac soo galay wallahi billahi tii mid kale hadii wax ugu yaab badnaa oo kala hadlo anoo bad saaran waxay ahayd macna in aan la kulmo waxaan waligaa arkin malaay nooc kale asidan waligeena ma arkin magaciis ma sheegi kari malaay asnan gidisan nooc kale waa gacanta ma ku dhigin waa anaga ka cabsaneeyba nooc kale asna macnaa dhinacna cadaan oo ka ah dhinacna madow oo ka ah dhinaca hoos cadaan oo ka ah bagbag hal bagdana ka maqnaa laakiin hal bagdana ka maqnaa macnaa malaay miswato dhinacna ka saafnaa dhinac loo hilib u yaale dhinac kale hilib dhama u yaale wuu nolaa wuu nuxsinaa wuxuu sidaas ala kulmo Soomaaliya waxaa loo qiyaasaa 75% inay yihiin bulshadeeda dhalinyaro haddana ay ka mid tahay wadamada shaqo la'aanta baahsan ay ka jirto taasoo loo sababeenayo in xarumaha dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay hareereen musuqmaasuq xagga shaqada ah Maxamed Axmed Mursal warbaahinta qaran magaalada Muqdisho